بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أه ولا لي حديث وحن سودني قريب أو كهد لا اختلاف المضالع إيو علماء وحي راهدين قارعهان إمامك إمام الترمذي سنن كيسة أكثر أهل العلم

أمدا محمد عالم كيدها ولم يخالف فيه أحد من الصحابة من أهل المدينة وغيرها قف أو أه صحابة كم يدنا ما يسن ولبنا يعني ما انكرين إنكرن وكما أنا ولبنا ويجوجين وصحابته متوفر أي هاي نحل وهذا وحده كاف بالتمسك والاستدلال كان كل جيس في لين دليل أسرق في لون أه الصحابة يجوا ابن عباس إنه انتو فضواضي سدان يعني الصحابة كلاتنا

لم يرد عن الخلفاء الراشدين في زمن خلافتهم الامر بالزام اقليم على رؤيه اقليم اخر مع أن, مع ان تلك الاقاليم كلها تحت حكمهم وامرتهم. ما سو ارورين خلفاء الراشدين كزمن كودي وافرتي خليف او قدم به عليه الصلاه والسلام خلافه يعني وابو بكر يا عمر يا عثمان يا علي افرتاس خليف زمن كودي خلافه اي هيين inay ku laazimiyaan لim لim kaleeta inay ku laazimiyaan mلa قلiimka xijaaz la yiraahdo inay ku laazimiyaan craq inuu raaco ama قلiimka sam la yrado craq inuu raaco ama قلiimka mصr la yaado ymn inuu raaco ma aysan ku laazimin jirin mعa aنa til qالim <سؤال> qاlimtaaso dan ba taxتa xukmihim ay ku jirtay y iigaas ayaga xukumay wxaasoo mana jiهooyino kl duwan oo قلiimka q iyo shaam iyo xijaaj iyo misra iyo yeman iyo aqaaliimta kaleetaba ayago hoostooda imaanaayeen wey markaase haddana ayagoo intaasoo dhanba xugunkoodii ay ku wada hoos jiraan ma aanay dhehaynin anaku halkaan aan joogno oo hadda maanta aan yacni imaaradu ay ka dhisan tahay waa magaaladii madinatulmunawara oo rasuulka calayhi لsalaatu wasalaam ay ugala wareegeen khalaafada halkaas ay fadhigi jireen oo khalaafadoodu ay ahaade yacni eh, ma aysan dhihnin hana la raaco annaka xataa ma aysan dhihnin aay aqaalimtii kaleeto oo ayaga hoos imaanayay waxay siiyeen yani xorriyaddooda eh, gooniya iyo cibaadadooda inay saas uh, maaratay ay u saleeyaan ayay siiyeen wey arrinkaas saddexaad oo laga qaadanaya waxa waye imaamka tirmidy sidaan soo sheegnaba sunankiisu ku wariyey كaaس inuu yahay ولkaasi cمل أهل العلم من الصحاaبة والتاaبعين وأئمة سلف الصاaلح رdضوان اللهi عليهم أجمعيiن taasu ku sheegy w kن aفراad wa oo laga قaadanayo إن الحاaفiظ بن عbدالbر مiن المالكية xاafidka weyn oo ابن عبdالbر l rado maalكyada kamida نقل الإجماع على hada القول ولkan جmاع inuu yahay ayuuba soo guuriyey وهذا أيضا مما يؤكد كلام الترمذي رحمه رحمه الله جميعا رحم الله جميعا رحمة الأبرار كان مركوحا وحو يعني قول كان إجماع سجوري ابن عبد البر وحو أجيد كلام كي ترمذي ورهاي أهل العلم وساني كل شيء رحمة الإله ذو الشهداء أهات قولك خامس يعني

ka xujo e, badan e, oo yiri, no ka daahirsan lqowli ibni cabaas uu yiri haakadaa amaranaa rasuululahi s m sidaanu rasuulku na amray ninka fasiraaya xadiiska rasuulka odhaasaanu rasuulku na amray oo mafhuumkiisa lagu dureersanaayo waa xabru hadii umm ia ui ummti xabu aru haadi m u caamkueegummada muamya caalime قول كسادس كا وإذا نلقى قادنا يو إسلا أثر كان ما كان لقى يو إنه عمل المسلمين حاليا ومسلمين تا أدون كجوك تا أورن ويعني ساني كدر يرسدان في جميع بلدان العالم إذ كل أهل بلد يعمل برؤيته الخاصة بلد كستا أما وطن كستا وحو يعني خاص لي هي رؤية دي سوي وعمل المسلمين معتبر ومشروع لقولي صلى الله عليه وسلم لا تجتمع أمتي على ضلالة النبي عليه الصلاة والسلام وحي لي أمة دي بعدك كل مما يسوي أمة محمد دي ذا هذا شيء سكوك التقام وهو شيء قاسي إجماع عودة أو إجماع يعني نقضة فعلة مشروع أيو نقنا يوي وك دليل مستقل نقن كرو استاجي كروي كان سابعا

marka e, taas waxa waaye waa qaacido asal as ah e, dadka marka waddankeena marka la joogo kaleeto waxyaabaha ay e, isku qabqabtaan ayay kamid tahay in la yidraahdo e, meel hebela bishii laga arkay wadan hebela laga arkay wadankaas laga arkay waxaa dhici wa karta ayaka inay bishoodii u sugnaatay oo ayaga axkaamtoodu gooniyan kalenahay bishoodu ay u sugan tahay oo dadkii ahlucilmiga oo qudriga ama meeshaas joogay ay e, u sugeen ayaa suurtagal ah weliba muxuu ahaa meelaha wadammada qaarkood yani sida aan ka maqalnay culimo yaqaana wa l di waxaa la weydiiyey dad ba idinku raaca halkan aan idinla joogin ka warrama inayna raacaan ma ahan ayay dheheen dadkii la dhahay wa la raaca on bish waa laga soo weriyey ayaga xaggooda n aalaga keenay ladhyy inayna raacaan ma ahana dheheen waa bisha meesha ay joogaan ayaga ee culimmada oo joogta markay u sugaan markaas ayay u sugnaan kartaa weeye laakiin se inay annakana raacaan ama meel kale ay racaan midna maahan taas waay marka midda saxda ah oo shareecada islaamkana ku toosan oo saxda ku ah waxaana waa cibaado cibaadaduna waxay lehda wakti waqtigeeda hadday gefto sixadeedii oo dhan ayay gefaysaa weeye marka hore hadday ka hadlawdo cibaadada